بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرك ولا إله بعد يا محضلة إله من محضلة قلنا مرنا بعد كنا رنتي شرط رأيت كي جن ساعة وحد دارية وركن ما المهن ودم بي صباحي جن عسدها وين مواد كعائر رئيس مالن أحمد عثمان قلي ورنتي تجارته وين ودكني اللي هيك عسده وينه وموادنا ولما dadka ugu lixad xarada balan dalkan ah ay ku saabsanaa ee ahayd in fadeexad iyo xarig uu jiro qabasho la qabanayo oo la leeyahay waxa loo qabanaya deyn ugu leeyahay taasoo arruntii fadeexad ganacsadaha la fadeexadeynayo iyo dariiqo qaldan oo sharci oo cadaalad darro oo loo soo maray arrinkiisa dadka ama ibn aadamku waxba isku laakiin kiiska madaniga wuxuu leeyahay dariiq loo maro ibn aadamku waxa leeyahay sifaa ku xisaabtamaan tani waa cabrin iyo cagajugleyn waa dariiq qaldan waa cadaalad darro dariiq loo soo maray waxaanu kala midnahay beesha gobolka hawd salaadiintooda iyo waxgaradkooda iyo dareenka ay ka bixiyeen ayaanu kala midnahay oo ku taageersanahay in ay muwaadinka arrintiisa salaadiinta beelweynta gobolka hawd ay isku taageen albaab walba in ay xaqiijiyaan oo ay ka gungaaraan in ay isku taageen albaab wal oo ay isleeyihiin xog baa ka helaysaan ama waa kala xaajoon karaysaan halkaa waxay salaadiintu cadeeyeen in aanay jirin cid haba yaraatee inaanay jirin cid haba yaraatee ee ay arrintooda u soo joogsatay ama ka jawaabtay ama kala xaajootay ama albaab wada hadal furtay aanay jirin halkaa waxay tegeen ilaa ugaaska halkaana waxay tegeen ilaa ciddii wuxuu sheegnaysay halkana waxay kala hadleen cid kasta oo arrintaa muxuu ahaayey ay gashay salaadiintu halkaa waxay xaqiijiyeen inaanay jirin cid haba yaraatee arrintaa ka furtay albaabka wada hadalka amaba inay arrintaa ay ka wada hadlaan ama ka rasay inaanay jirin ee salaadiintu cadaysay waxay isu taagtay albaab kasta oo aan haba yaraatee cid u joojisay aanay jirin waxaanu leenahay inuu soo jeedina marka ay sidaa tahay oo salaadiinta gobolka hawd iyo cuqaashooda ay ku horreeyeen wanaagga iyo wadahadalka oo ay cidi kala hadli weyday oo cid la hadasha ay weyday waxaanu ku raacsannahay dareenkii ay ka qaateen baanu ku raacsannahay oo aanu ku taageersannay oonu ku garab taaganay waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Soomaaliland cadaalad buu baahan yahay dalkana wuxuu ku dhisan yahay waa cadaalad dalkana waxa burburiya waa cadaalad darro waxyaabaha soo muuqda ee aanu arkayno ee runtii ragga imaka hadlay ay ka hadleen waxay u badan yihiin cadaalad darro waxyaabaha dalka burburiya muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad waxaana loo baahan yahay dadka kuraasida ku fadhiya ee qalinka u haya inay cadaalad ku dhaqaan oo dadka ay cadaalad sameeyaan oo muwaadin kasta cadaalad helo oo qofkii wax loo sheegay cadaalad helo uu cadaalad ku xisaabtamo uu cadaalad ku helo gartiisa ayuu leeyahay waxaan leenahay tani waxay tahay waa hordhac aanu runtii waa hordhac aanu runtii ku taageerayna salaadiinta beelweynta gobolka hawd waxaanu dooni doonaa xogaha ugu badan waxaanu ka hadli doonaa mar labaad annaga oo runtii xogaha ugu badan soo helnay ayaanu caddayn doonaa halka arrintaas iyo waxa imaka aanu ka taaganayna waa taa aanu sheegnay waa qofka aanu ka qaadanay waa kaa aanu sheegnay waxaanu caddayn doonaa mar labaad xogta ugu badan baanu baahin doonaa hadii ilaahay ka dhigo gacanta ku haynay imaka hor raadinayno waxaan leeyahay muwaadinka Axmed Cismaan Geeli waa muwaadin reer Soomaaliland waa muwaadin runtii aan muxuu ahaayey geyn in loola dhaqmo sida loola dhaqmay inaga Cismaan yar u cagajugleeyaan waraaqahana maanta cidda furtay cid aan dafirin mas-uuliyadda Soomaaliland waxay caadaysatay in ay shicibka ay ula dhaqmaan si aan runtii indhala'aana oo wax dadkoo dhimi ogiino miidiyaha ku jira oo cadaana oo la wadoogiyo dhugmadkooda oo la wadoogiyo cidii laga wada hadlay in ay dafraad cadaysta soo taagaan
شارع يمريها إن دفرع السلسلة تجمع يا عاديستين أنا تانو حلر مواطنين السومالان عدالة بوبهين أنت أصلا قصورنا دل كنا عدالة بوبهي دل كنا عدالة درها دمسه عدالة درها دل كهلا قدعي يا الله عليه وسلم فهنا كان أنا ما أنت أفضل أنا نكون من شرط رأيت أو تغيرا نكون تغيرا إنه سلادين تا يوضي آشي وحقرات كا بلوين تا قول كهود أو أنو لبربر تاغن هاي تاغيرا دا يهدل كا يقفي ديان أن قناع سداوين أحمد اسمان قيلي أو دعوة ديك قصة أطاو ديك جبوتي دولة السبان لأن هاي ورقة قصة سارتي اللي هذا هاي ولا سوق بني أنكا أن وحان هل كان أنا كل شيء أنا دان هاي بيرو أنت جراجيس يجود جيدا جود إن أنا بربر تاجن هاي قوامة ذيك أي قاتن سلادين تا بيرو أنت عرب أنا متارا أنا هاي أو أنا كنا أقبل دونين إن سيارة فضود نكلا يراهذا قاعسة أحمد إسمان لو قاعن قليه شبوتي صوفتوا أنا موادنا أود جيسي جوجا شبوتنا أودن خلاه أودنا إن أنا نجو صاحب أهين لو وايو وايو هذاك تدور الصوماليا أو كتعشى يدور الصوماليان حدود كده حكم بلا ما صار نجو عقارنا بلدوينة إذا بدي تشوجان بيرده تكون دكان دور دي تكتا يوحي كل شيء مركا ما أها إن لو جمع دوبا أما لو لو قبطوا أما موادين غير صومالي لنا شبوتي وانا وحبا إن جا لحينين إن لوج عنجليو أما لو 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 واردو وارين لقح ما ده وهي واللي هو واحد ندر إنسان هاي إن كوا شل تيجي كسر هذا شبوتي أي قصة عضان إن مرة بعد محكمة دي هي إلا دوني إن يكون محكمة دي أن إن جيلة إن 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 شبوتي أي قصة ورجيان هالكنوا شيء أحد على الدراعة لا يرى هذا محكمة دي هي دلوق جليو هالكنوا هو قاضي وحنوغا ديغينا درود سمالان إن أنا كوكعين ومواديني تيدا أي حق دورتو وأنا كوكعين إن يواردو تدكا إمارة حقوق دكولة مواديني تيدا أه ديغين ودنكا كاقن عصادا قن عصادا شيد ووين أه كنت يرسان دي لغالو ودن كنت يرسان هاي إن أنا كنت تكريفا لنا أرمع عين كاسا يكن إن جيلي ما تصعدا marka dawladda Soomaaliland halka fiirsato waxyaabaha aan kaas u dhacaya siyaabaha ay maxkamaduhu u shaqeeyaan ma aha si cadaalad ah imka waayo waxaanu aragnaa falalka caynkana ee la soo saarayo wasaaradda cadaaladda ay ku gacaysa inaanay ahayn wax inay tahay wax ka horjeeda dhaqanka sharciga islaamka dhaqanka Soomaalida iyo sharciga kale ee islaamka ba wax goorjeeda weeyaan waxaan ay ku gacayaan maxkamadaha iyo dawladda wasaaradeedu marka waxaan uga digeynaa dawladda mar labaad iyo mar saddexaadba inaanay ku kicin falalka la soo qoray iyo waxa la maleegayo ay wadaan Djibouti oo inay joojiyaan oo halkeed ku qabtaan haday beeniyeen oo yiraahdeen warqadii naga soo baxday been bay ahaydna been iyo run iyo wax kastaaba waa idinku madan soo saaray tana idu kumbad warqadana soo saaray oo shaambadeeyay been tan idu kumbad sheegay waa u maleegaysana waa la garanaya hal joojiyo baan leenahay maqalka ay reer Soomaaliland oo maqlayn ku baraarugeen Axmed Ismaan geeli ina geela araba jagu tirabtay loo gudbinaya maqasa waliba dhamaan salaakiin dawladda ka agaasimyaal guud iyo wasiiraysan warqad soo qabasho oo amra taasina waxa lagu tafajjaha kale Soomaaliland cadaaladu baa la hadalaya cadaaladda laga shaqeeyo madaxweena anagu madaxweena waxa uu sheegayno laakiin waxaan u dusaynaa inu dalka uu gacantisa ku burburay madaxweynaha isagu gacantisa ku burbursaa waxa weeyaan waxyaabo aan la taaban ba jiro lama taabtaana Djibouti nooma dhaxeeyo heer caalami oo aan isugu gudbin maxaabista hadii dastuurka aan lagu shaqeynayn oo xeerka dalka aan la dhowrayn oo dhaqanka umada aan la dhowrayn oo salaadiinta iyo madaxda beelaha aan la dhowrayn deeb halkay la socdaa anagu garabayna kulmiyo wakiil hore la socdaa hore socoshada masadana la shaqeeyay saaka jirkayga jiraayid aanu ku qabanayno xafiiska guud ee beelaha garxajis guddidoodu ay leedahay waxaanu baaqanaynaa saaka soo saaray waxa weeye Axmed Ismaan geeli oo la yiri dawladda Soomaaliland ayaa
laba socoto oo adeegaysa dowladda Jabuuti. Halkaa dowladda Jabuuti ilaa doorashooyinkii bay faragelin bay ku haysay Soomaaliland. Marka waxaan umaleynayaa macaashkeeda ay xukuumadda u soo saartay unbay imankana leedahay noo soo celi. Haddii aad koox il qabayaala tihiin oo dee dalkan iyo dadkan ku galgalanaysana hadda way muuqan doontaa. Laakiin waxaanu ka taagan nahay annagu ganacsadaha Axmed Geelle halka ay ka taagan yihiin salaadiinta beelaha Arab amba mataanuhu ayaanu weliba meel ka sii fog ka taagan nahay. Haddaad aad soo qaban kartaan amba aad qabataan mas-uuliyadda wixii ka dhaca dalka idinka qaadi doona. Halkan maanta waxaanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa annagoo ah guddida garaajis iyo mustanbeedkeeda. Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno ganacsadaha Axmed Cismaan Geelle sida la sheegay weerarka ay labada ku soo qaadeen labada dal Jabuuti iyo Soomaaliland oo loo doonayay in loo adeegsado sida warka lagu soo gaaray ama la sheegay. Waxaanu la qabnaa dareenka salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo beelweynta Carab ee ka hadashay ayaanu la qabnaa dareenka. Waxaanu la afkaarnahay inaan dhinkaa ganacsadaha ah ee dalkiisii jooga inaan inta loo yimaado si sharci darraa dal kale loogu qaadin oo loo geyn. Ayaanu maxaan ku dhahdaa aanu la dareennahay oo aanaan ogolayn. Waxaanu leenahay dalkan waa Soomaaliland, madaxweyne iyo dowlad iyo shuruuc iyo kala dambeyn iyo baarlamaan buu leeyahay. Inuu dal kale uu adeegana maanta lama filiyin, isagoo 28 sannadood mustaqillaha ayaa soo taagnaa. Waxaa muuqata dareenkaas oo qoladaasi sheegtay, annana waa noo muuqataa inuu u adeegayo dal kale Jabuuti la yiraahdo uu adeegayo. Jabuuti oo inaan wax dana ku qabin, waa inaan wax dowladnimo iyo wax aqoonsiya iyo wax walaaltinimo ah midna aynaan ku qabin. Waa ognahay Jabuuti koonfur markay tagaan madaxweynahooda iyo ciidankooda iyo baarlamaankooda iyo wasiiradooda way ooyaan oo ilmeeya inaan hal minid maalin keliya inooma qoslin iska daawahino. Waxtarkooda saas aynu kala nahay, iyagoo caynka inagu ah oo cadowgeyna koowaad, haddana inaynu u adeegno dowladdiinu u adeegtaana waxa weeyaan waxaynan qaadan karay, waan la qaadan karay. Waxaan leenahay ninkaa ganacsadaha ah ee dalkiisii jooga ee dadkiisii dhex jooga ee xoolihiisi ku maqan yihiin Jabuuti iyo hantigiisi, isagana ha lagaga dabageeyo ka yeeli maynaadna. Waxaa laga daayay, waxaan leenahay dalka waxaa sidii loogu talagalay dalku ha u socdo, dowladdii inuu yahay ha ogaado, cadowgiisi iyo nacabkiisa ha kala garto. Dowladda iyo dalku iyo madaxweynaha iyo dowladda gebigeedu ha kala garato, yaa u cadowa yaa u nasteexa. Jabuuti waa cadowga Soomaaliland, waana nu adeegaynaana yeeli mayno.